وحسب الحاكم كي قرق جمهورية سومالان ايه كلمية او سي توس اح شرفتي سيقا حيوبيي دي قيستينا اساقو ويرارو عرسكو قادي حسبكي وداني احا لابالكا او يا ديبان وصلمان كورتانية وداني با لا عمبان عمبان بيجو ها ها او يا ديبان دي وصلمان كورتان مدح للشيدة مدح للشيدين لابا تاغيرياش حسبي وكلمية أها أو مسولين تي حسبي وكلمية أي فرين إن ميل اللالي ماشي أيكو أركان أستان تي حسبي وداني أي دولك كو تشيدا سيدا هكا سيبكا أركيسين فان أولا فريكا مقض نوي تاكو ما يكي مسولين تي حسبي وداني قبل كتوك دير غار أهان عاسمي دي سبرعو أيا ستو ساو هادلي أو إلي هبر يونيسي يحسبي وداني يو ودادا سوا ميد عدي نو فرتين مرلابان ده هبر يونيسي وحدو يدي شيء إنه واكا وداني إيه سلتكو قادة خبر یونی سی حس بگو دل و حال لنه ور و ودای نو فکتن عصب این مذاحلا حس بگو کلیه ی وزیر جی اریمه دب اریمه بوده محمد که این عمل ما انت اگر دیر کبر او اکنون حمایشان رسانه کردیم خبر یونی سی ادامه میشی نیو حاکس حمایشان حس بگو ودای سلط فقاهه waataay inta arrimkuma eeka xisbigii kulmiye ahaa weerar culus ayuu qaaday xafiisadii xisbiga wadani ayuu si toos ah ula wareegay idin ahaantood albaabada iskugu mu laabine gibigaba kalarkii uu ka bedelo kulmiyuhu ku bedelay isagaana xafiisadii si toos ah ula wareegay degmada madheera xarunteedii guud iyo guryihii xisbiga wadani uga furaa xalay toole labadii habeenimo ayaa laga guray calamaantii ciidanka bileyska degmada madheera waataay aan idiin sii wado qodobada aad ugu hayn muuqaalkeenan sidoo kale waxa hadlay wasiirina kaahin oo idhi kasoo in aniga wax laga shoga la caayayo in aniga cabdiraxmaan ciriye faisal faamiligoodu ay caayayo dadkii ugu dhowaa inay caayayaan alaa kul xaal isku soo wado duba qodobadaas iyo qodobo kale oo badan ayaan idiinugu hayaa muuqaalkeena aad ku daawan doontaan balse markuwaad ku soo dhawaada muuqaal cusub hadday tahay markuwaad kanaalkeena soo booqatay min fadlikum subscribe ta kaga gariiri sidoo kale sidaad muuqaalkeena ku soo gaaro share ta like tu waa mid idinka idistaaran ee iska rogo qaantaas ayaan idin leeyahay oo muuqaalka inoo baahay si dhammaan reer Soomaaliland u wada gaaro si aan ugu cibro qaadano arrimaha socda gobgob dhashaynta idinka mooyaane cid kalaba lagama hele How we gonna? My amul kisa. How we gonna? My sirikina. How we gonna? Hadaan inta ka geeyay maadaa si toos ah ugu gudo galab qodobada ay idhaahay xisbiga wadani ahaa oo gabigiisa la bilay la qeystay xafiisyaashiisina oo si toos ah ula wareegay isagoo awooda in xilka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu hayo uu adeegsanayo xisbiga kulmiye degmada madheera xarunteedii guud iyo guryihii xisbiga wadani uga furaa xalay toole labadii habeenimo ayaa laga guray calamaantii ciidanka bileyska degmada madheera ee uu ka yahay taliya saldhiga khadar jimcade ayaa ka guray saakana baaqigii bara saabku wuxuu yimi abdaal xarunta guud ee xisbiga mooyaana waxa laala waxa kale laga guray buu calamaanta ninka garabkayga fadhiya oo maxamed cabse gurigiisii waa lagula dagaalamay waa laga rogay labadii calan waxaanu leenahay kulmiyow calan la rogaa cod noqon maaye kulmiye halkan waxaan u marayaan uga sheegaya degmada madheera musharax madaxweynaha waan ku soo dhaweynayna cid looga waamanaya ma jirto garanka iyo koofiyada iyo calankana waxa qaadaya qof kulmiye ka saaro garanka qofka muwaadinka ah ee hadafkiisa ku raacay ee garanka xisbiga wadani ee musharaxu ku sawiran yahay sita waa tahay kulmiye oo calan rogaa calan la rogaa cod noqon maayo in la shishiidaana cod noqon maayo xisbiga kulmiye iyo xisbiga wadaniyo wey waxaad wadaan waa wax aad iyo aad u foolxun muuqaalkan muuqaalka koreya dad daawatay iyo haddii aasan daawan buu waxaan kaga hadlay sida oo kale wixii uu xisbiga wadani sameeyey ee qaladka ahaa iyo weerarkii ku qaaday xafiisada xisbiga kulmiye iyo wasiir ina kaahin gaar ahaan burco kanna waxaan si toos ah u dul istaagi doonaa gaal dil gartiisana siiba la yidhiyo xisbiga wadani isagoona gafafka uu sameeyey sidaan xisbigii wadani ahaaba aan muuqaalka hore ugaga hadlay aan xisbiga aan taageero ah runta uu sheegay haddaba maanta halka xaal marayo waa meel foolxun shacabkii ayaa maanta culloobay waa idinka arkayo qolba qolada kale ayay weerar ku qaadaysaa mas-uuliyiintii loo baahnaa in ay dejiyaan oo ay arrintan xalliyaan oo haddaan la kala roonaan roobmada ee ay ka shaqeeyaan waxa weeyaan nabadda iyo waxa weeyaan xasiloonida qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland
oo ay ka dhigan baahsha mid qurux badan oo si qurux badan loo tartamo si qurux badan waxa weeyaan loo ololeeyo ayaa iyaga laftirkooga hor ka cayo oo qolaba qolada kale waxay ku shideysa oo waxa weeyaan in kula tartamaysa in ay wax iyaga ku sameeyso wax yeelayso sida halkan idiga muqataan imka weydiisi deyn doono waa xisbiga kulmiye mas'uuliyiinta si uu sarsareeyo oo hadalada noocan dilqaafka ah ku hadlaya habar iyo nisi xisbiga wadani waxaan leenahay war waa wadaa inoo furteen ee cusub in madaxda xisbiga kulmiye iyo wasiirkii arrimaha gudaha maxamed kaayin axmed maanta aa galbeedka buuxo aa ku dhagxamaysan rasaasna ku rideen idinkoo 500 oo nin oo waaweyna oo aad tala ku soo weerarteen oo aad tala ku dagaalateen isagoo guryihii xusubka kulmiye ee suqgalbeedka furaya tanu waa burco waa lays yaqaanaa waa la wada degany magaalada burco adeer afar meelood marka laga dhigo saddex meelood habar jeclaa degan meel le habar yoonis baa degan habar yoonis haddaa meeshiini waxaa ka samayseen ee xusbiga wadani sillad ku qaada gobolka tabdheerna majority waxa degan adeer habar jeclaa degan waanu suganna waa hawl u taalla xusbiga wadani iyo habar yoonis iyo cabdiraxmaan ciro taa aa samayseen marku wasiir heer mas-uul heer qarani uu sidaa u hadlay uu leeyahay xisbiga wadani iyo habar yoonisay waa wada aad inoo furteen taa aad samayseen habar yoonisow haddaad meeshiini waxaa ka samayseen xisbigii wadani ahaa sallad ku qaada erayada caynkaas markii afkiisa ka soo burqanayaan ku hadlayo maxaad ka sugaysaa shacabkii taageerayay ee isaga dhegaysanayay ee ka shidaal qaadanayay iyaguna in ay sameeyaan goodha iyo xeradii maxaad ka sugaysaan maxaad ka filaysaan intaa uu yidhi iyo ficilo ka fool xunxun in ay ku kacaanay sameeyaan mooyaane mar rabo miyaad ka filaysaa wanaag iyo in ay noqdaan dad qabsooma oo xidho leh may waata maanta sababteeda noqotay in sidaa laisku weeraro in waxa weeyaan xisbiba xisbigii kale weerar ku qaado in taageerayaashii oo ah shacabweynihii qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ay culloobaan oo isdhagaxeeyaan oy waxa weeyaan wax allaale waxay isku samayn karayaan isku sameeyaan baa laamihii amniguna uu ilkaha ku daawado uu sidaa u eego oo ay noqoto hawshu mid meel qadhaar gaadha oo intay faraha dhaafto gaadha in waxa weeyaan sida hanjabaaddaasi aad ka maqlayseenba dil maanta waa taa maraysa in xisbigii wadani ahaa xafiisyadiisii weerar toos ah lagu qaado kay kulmiya xafiisyadiisii weerar toos ah lagu qaado laysku hidaarto in lalasoo weeraray xalay labadii habeenimo degmada madheere abdeel markii lalasoo weeraray calamaantii waa la wada rogay askar baana rogaysa mara saabku kusoo balamiyey kusoo amray saakana laba qabaalo ciidana magaaladii la keenay gurigeygaana hor taagan oo laba axna ku taageen ba askari soo weerartay labadii biloodba way juureen markii ay juureen halkaa dhigaan kuri biraha waa laydhig waa la qabtaanigaygi markii dambe waa laysoo daayay sidaasu mas-uuliyad darro ayay sheegaysaa dee sharciguna ma maamulaayo waxaan u sheegaynaa commishinka in wixii sharciyana loo soo saaro oo laga qabto labada inana gobolka u jooga reerka ee midna bare saabka iyo midna taliya qaybtu yahay bare saabkuna saaku magaalada kusoo kalahay taliyuna waa kaamarka soo bixinaya sidan cadaalad maaha waa in dadka laga qabtaa cadaalad ma jirto waa iyaguna calankooda uu sulan yahay kaayagiina waa la rogay iraana soo maraayabay leeyihiin sharaxa marka waxaan sheegnaa in laga qabto inuu xisbigii dhammaa ee talada qaranka hayay ee waxa weeyaan ishu qabanayseen ee maanta looga baahnaa inuu wax walba oo wanaagsan isagu horseed u noqda uu xumaanta horseed u noqdo uu isagu ka kown noqdo oo ficilada noocaasi a uu ku kaco waa mid qarankeena maanta ku ah wax liidaya sharaf darro ah sumcad darro ah adigeena ka farxinaya yaa in badan baa lalahaa muuse waa sidan muuse waa kan madaxweynaha farti lagu fiiqayay maanta markay tani dhacdayna maxaydan u malaynaysaan dad badanoo shalay lahaa daaya maanta miyayna odhanin war waxay shalay laga hadlayay run bay ahaayeenoo maanta xisbigii kulmiye iyo mas-uuliyiintiisii mudane muuse biix cabdi ugu horeeyo waa kuwa caynkan falaya war maxaq baa in xisbiyadii kale ee kula tartamayay aad waxa weeyaan calamaantoodii iyo ay kaa nabadgeli waayaan boodharkoogii iyo xafiisyadoodii oo waxaa la arkayo aad ku kacdin welibana hanjabaadna aad miidhiyaha la soo taagnaad guri walbana way hoos imanaysaa albaab walba iyo sikad walba oo suuqbariya oo aad timaadaanna adeertana idinkaga soo horraysaa cabdiraxmaan ciranaad tuulaha habar jecle hadday tahay iyo degmaha habar jecle hadday tahay iyo magaalada burca gudaheeda hadday tahay adeer cabdiraxmaan ciray u taalla iyo sheerkoodii waxaan sameeyey waxaanu ilaawanama aad iyo aad baa nagu xunay way nagu weyntahay waa mid
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولدور شو مين قارن ولي وحويا هدف كيني هيكس كيني مين قارن وحي انت هسؤلن لو هاللي اي وحويا حالكي الوجري اي اضياشة كبوب وغم مدين اي وحويا ان مسوليين تي وحويا كلا اي ادي علم الله هاي دي ادي شيخ شريف والله هاي اي وحويا ايوك عين ما انتخل كعسي اميو بلوي مريا لما تكيك انا محل مريا بيها المحيو بقارك تد قنتو دانا مهو يا ويا هاي تسوما ما مالي واكا مركز بعده هذه قرية تمرد السمال للمسلمين تكل الدوانة ذلك السد واحد سمين يعني شعب كنا بوردا يحردا واحد كف لي السد وقف الجديد ما وحوا يهين أي وحليان لكن يرد أنت على ليك سومال أقوم مع هذا نين يري أنتو تلك أنتو جيت كبودو تلك بودا بيت كسوي سئين أي وعيل كواشي أي وانيان أي وح أشجان بس وعيل كسوح راهضو يبغى اللي بالله كينا سمايان أتان يدلو وداعي قوة كلاس يدلو وداعي دورين تادو شوكتين أنا عرقتين با كبدن أي سمايان أي دو كفلا يسان على كل صار نقطة وسيرينا كهين أي اسم استداو كلاي هذلي بالهذلي دي سيا عن وحيردو استاجن داو شو ناسن فريمها بحيي يورك بحيي حنقول هذا وان قرنا ناقار كثر بدن أنك أنا لقوم ما جاي حنقول هذا إيه بكل بدي ويجي بدن بيجي كسر كون أنا جو حلاقة شغل الله عايا يو إن أنا جا عبد الرحمن عريه فيس الفهم الجود ويا عايا يو ده كي وجود دواينا يا عايا يو وحي أدي دنيدين أيا إما كسمين يعني أنا جو ما قبى وحي أن ديدنا نوحي هاي إن دتك الله حسوقه ما أملك الدولة دي دي إمك كتلا هدي كان إمك مثبح ما دحت كي هاي هاي يحس بك كل مية كيف ريح متسيلا يهدي وياه فرفرك ديمقراطية دين يوم حانكور هذا بلارين تسلك الديمقراطية دين وحاله حال أبو كيسي فكر كيسر كل مية له كل مية موه فكر كيق اللي هي إن وحويا شعب وينه قرقة جمهوريد الصومال لان ما تأي حسبيدة درتو تكو اللوبان إن لا يسوير رو إن لا يسوك عن قاعدو مسؤول لا مسؤول كلاي آي أو يقف لقادي هورت من لوق فرديه ما أهل مرك حقيقة لقا حلو إنك ستو ساقل لقو قرطو رو دو ما انت قف لقا قرأي بل ساحة دانا سيدو وو حلدي سيدو كو حبوني مو أهين إن ميل كلا أمري يبا أهل وصير إنا كاهين إنك ستو نين آدير كيا وحويا آبهاي أو كلا أه أو ويهي حدانا ما تشعلي إن مسؤول كيك نما أن إيغني أنا كنت ديني رول موديل كي أها ونقطة ميد ساقي إقلدا أو ودد إيغل ليحيا إيهور سيدا وحي ويقواني لهاي ويقبل لهاي وحويا حراها إيغن نقول لها يا هو ده يحردين كل مية ما هو دمغرد ده دمغرد ده دفر فري أو دقي أو هجاتي بروح ويا إن ما أنت سنام سكوا يا رو يا ما تح والله كنت حي الله ما بدي أن آدي آدي قحم هاي ما يهمني بدي أن أفرديه ما يهمني دورشة دهورتدين عند عضو سوت الدورشة ده إني ما أتوقع كده جيسا بده له طالع هل بعض يقول السه وشي دي ولا أي كتب بيسو لكن سبحان آدي آدي قف رحسن عين حسبي قدر المسؤولين سي حلين أو يرهدين تاجر يا شيء ده وحن فرينا إن أنا واحد بوقا لدا سمينين أي نقطة قوة مر والبا يبقو تاجن وناجة يوحويان تناسلك يئن أي إلى ليا شرعية تستوك وسعيد صلوب إيو محنكو لهذا محمد كاهن وضيتني ما لقربا مسؤولية قاربا وضي يا شاسي لقربا يو سارن برعمان تاوي مديسان تاهي
way wada jirtaa waxa laga rabaa burcay shiidi meesay inaana iyagu shiidin taageerayaasha xisbiga wadani waxaan sheegay maanta xisbigi guusha taageerayaal u tihiin nasiib baaleedihiin ina musharrixiin uu yahay musharraxa maanta reer Soomaaliland oo dhan isku waafaqsan marka idinka cadad waa idinka xaraan dulqaadka idinka la idinka rabaa maxaan ku raadaa ilaalinta nabadgelyada idinka la idinka rabaa mas'uuliyadda koowaad ee ugu weyn idinka la idinka rabaa annagu xisbi ahaan waxaan ballan qaadanaa taageerayaasheedana aanu farayna koow inay nabadgelyada ilaaliyaan guul iyo gobonimo oo idin arkaysaan sharaf iyo karaamo ayaan leeyahay war muuqaalka sheergareysta war laagareeya war fogeeya oo balse arrimaha foosha xun la socda iska soo dabadhacaya ay u noqdaan qaar aynu ka gudubno oynu halkaasi kaga tagno oynu iska dhigno xumaantaasi aynu eegno danteena iyo sharafteena alaykulxaalinta waxaan nagu soo gabagabay muuqaalkiin waxaan aada aadiga waxaan leeda washaada muuqaalka daawateen intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigaadii allaha u daleymo waxaa diga tegaa sidaasiyo nabaadiino.